sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Abuukar Maxamed Baadile magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelada Dhexe ayaa lagu qabtay munaasabad ay hoggaan cusub ku dooranayaan ganacsatada Heer Shabeelle iyadoo markaasi lagu soo warramayo in ganacsatadu ay doorteen hoggaamiyahooda cusub kulmaanta isku yimaadeen ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo ka dhaca magaalada Jowhar ayaa waxay ku doorteen gudoomiyaha rugta ganacsiga Heer Shabeelle iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenada koobaad iyo labaad waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo halkaasi ay ka hadleen waxgaradkii ka soo qayb galay ayaa waxay ku bogaadiyeen ganacsatada dadaalka ay sameeyeen oo ay ku midoobeen waxayna ka codsadeen in ay ku dadaalaan raashinka iyo dawada la soo gelinayo goobaha ku arrimiyo dowlad goboleedka Heer Shabeelle in ay wax ka ogaadaan ganacsatadu Heer Shabeelle oo isugu timiday oo midowday oo dhahaysa maanta waxaan ganacsigayna iyo marka dadnimadaynaba waa midownay waxaan diyaar u nahay inaan dalka wax u qabanno dalna haddaad aragto deeqiisaa dhisa maahaneeda wax duurka looga keena ma dhisa ganacsatadu iyada ayaa marka dadka iyo dalka labada gobol mas-uulka ah daawooyin iyo la soo gado oo baqaarka la gashado haddii lagu duraayo mid laga soo bixinayo wax ay ku sugan tahayna ayna jiran waa jira daawada kaliya ma ahano ayaan dhaweed waxaan maqnay baabuur badar lagu wado oo larabo in meel loo qaado oo waa dhacay laleeyahay dekeda garoonka laga xigo wax badana idin sugaya dadka inay xaliyaan rabana idinka waa sidoo kale waa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenada Xaliima Sacdiya iyo Sheekh Yuusuf Maxamuud Hilowle waxayna sheegeen in ay si daacada dadka ee dalka ugu adeegi doonaan ayna u fududeyn doonaan kinta ah ee ku nool gobo ku arrimiye Shabeelle labadii gobol ee isu timid ay wax wadaagaan maamuladoodii raggoodii ganacsiga ahaa inay intay isu yimaadeen fikri isu keenaan oo ay ku midoobaan sidii ay Heer Shabeelle horo loogu midoobay inuu ganacsiguna oo uu ku midoobo oo iska kaashado waxyaabo badan sida caqabadaha ku imaanaya ganacsatada iyo waxyaabo yaryar oo dhan oo culays ah iyo wixii faa'iida oo imaanayaba inuu dadkooda iyo ganacsigooda inay u dubteen ay u istaageen marka u horeysa waa kaga mahadsantihiin marka waxaan leeyahay ilaahay baa mahad iskale waxa waaye muddo dhan annaga waxaan maqlaynay in adduunka wax isku darsi ay ka jireen iyadoon meel dheer jirin soomaaliya maxay maamul goboladiidii wax walba inay hor u socdeen ilaahay bay mahad u sugnaato waqti dhexo waxaa noo bilowday wax isku darsi ah Heer Shabeelle walaalkay Sheekh Xuseen oo gudoomiyaha rugta ganacsiga Heer Shabeelle loo doortay anagoo xogeenadiisi ah waa soo dhaweynaynaa waa ugu dambeyntii halkaas ka hadlay khudbooyinka soo gabagabeeyey gudoomiye Sheekh Xuseen Cali Axmed oo loo doortay gudoomiyaha rugta ganacsiga Heer Shabeelle haddii aan nahay ganacsatada Heer Shabeelle marka hore waxaan ka shaqayn doonaa haddii aan la yiraahdo inaan ganacsatada labada gobol isugu yeerno inta hadda maqan inta joogta isku xirnaadaan qaabkii lagu horumari lahay labada gobol waa gobolada ugu dhaqaale badan gobolada Soomaaliya waxay leeyihiin bad waxay leeyihiin webi waxay leeyihiin xoolo sida saxda looguma wada faa'iideysto waxaan raadi doonaa dad khubaro ah oo qaabka ugu fudud oo looga faa'iidi karo dhaqaalaha aan leenahay maxaan ku yiraahdaa aad iyo aad noogala taliya Abuukar Maxamed Baadile warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Shabeellaha Dhexe Jowhar.